magaaladii ugu horeysay ee dalka Mareykanka ayaa lagu doortay duqmagaalo gabar Soomaaliyeed oo Mareykan ah taasoo lagu magacaabo Nadia Maxamed isla markaasna ku heshay doorasho ka dhacday dalkaasi cod aqlabiyad leh Nadia oo 27 sano jir ah ayaa sidoo kale noqotay qofkii ugu horeeyay oo asal ahaan Soomaali ah oo doorasho qof iyo cod ku guuleysta tartanka doorashada duqmagaalo oo Mareykan ah Nadia ayaa la hadashay guushada kadib boqolal shacab oo Soomaali ah isla markaasna ku nool dalkaasi Mareykanka aw aad u faraxsanahay ina ku guuleystay booskan runtii aniga kaliye ma sameeynin guushan waa guusha dadka dhan intii oo soo taageertay garab istaagtay oo caawisay mahadsanid you know runtii had magaalada ana masuul ka ah oo maxaraba ina si fican masuulkaas u fikiro si fican xog saaro siriga waxa hadii ka especially housing ka maxaraba qof walba oo siriga u soo guurto inuu guri ka gado karto oo wealthkeeda dhisa karto oo si safe ah oo jidadka inuu loo mari karo qaar kamid ah Soomaalida ku dhaqan dalkaasi Mareykanka ayaa bogaadiyay guusha Nadia waxana ay sheegeen inay tahay taariikh weyn oo Soomaali u soo hoyatay aniga oo community ga ka tirsan service back een wiilashayday la kala sahay si gaar ah ay taabanaysaa maadaama xaafadan service back in badan ku noola ilaaha maad iska le caawa habeen qurux badan waay walaasheen naadi marna abti u nahay abti ilaahay maaratay halkaan ku astoro waxaan rajaynaynaa inaan ka soo bixi karto waana qofkii loo bilnaayaa tahay waana kuuri jira intaan in ka badan inaan qaban doontid marba garabkaaga nahay heli hol oo mutaayarsanahay waxaan aaminsanahay jiilka soo baxay inaan u tahay iftiinkii oo wadada u furi lahay waxaan u hambalyeynaynaa gabadheena oo maanta ku guuleysatay meyarnimada magaalada ee St. Louis Park waxaan leenahay hambalyo abti waxaan ku faraxsanahay markii aad u hambalyeynaa Nadia oo ku guuleysatay meyarka St. Louis Park abti waxaan ku leeyahay hambalyo congratulations caawa haweenu farxadeed noo tahay abti mar labaad iyo mar saddexaad guul insha Allah dareenkayga ma la koobi karo maanta maalin ay ka farxad badan tahay dadka Soomaaliyeed ee degan gobolka Minnesota oo maleeymaayay in jirto Nadia waxay noqotay first Somali first black first Muslim oo noqota mayor ka noqota city of St. Louis Park Minnesota markii hore iyadoo ahayd the only one of black ah or muslim ah or somalia ka ahayd sir kusler waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan kugu faraxsanahay abdulqani boos sbc madonisa in aad xal u hesho dhamaan baahiyahaaga internet sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin download iyo upload aan xal lahayn daawashada ciyaaraha taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh internet ku filan dhamaan baahiyaha shaqadaada haddaba macmiil soo gasho fiber optic-ka Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeena uguna qiimaha jaban galinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba internetka Somtel adeegsadaaba ammaan Somtel